dowladda ethoobiya dadaalka ugu badan iyo tacabka ugu badan waxay ku bixinaysaa sidii ay uga mid noqon lahayd ururka iskaashiga islaamka oo ah ururka labaad ee dunida ugu weyn marka laga reebo qaramada midoobay ayna ku midaysan yihiin 57 dowladood oo muslimiina ama dadkooda ugu badani ay haystaan diinta islaamka warkan oo lagu baahiyay warbaahinta ethoobiya qaarkood waxaa lagu sheegay in ethoobiya ay dadaalkan ay ku doonayso inay ururkaasi iskaashiga islaamka ay kaga mid noqoto ay ku taageerayaan dalal ay xidhiidho diblomaasiyadeed oo wanaagsan ay leeyihiin ethoobiya oo ay ka mid yihiin turkiga baakistaan iyo sidoo kale imaaraadka carabta ururkan iskaashiga islaamka oo loo soo gaabiyo o i z hore waxaa uga mid ahaa dalalka jabuuti soomaaliya nigeria uganda iyo weliba burkina faso ethoobiyana waxay doonaysaa in ururkan iyaduna ay ka mid noqoto dalalka afrika ku yaalla ee ururkaasi qaybta ka ah iyadoo ku doodaysa in dadka ugu badan ethoobiya qayb ka mid ahay ay markaasi yihiin muslimiin haysta diinta islaamka sida lagu sheegay xog laga soo xogtay maxadka daraasaadka siyaasadda ee rift valley waxaa lagu sheegay in diinta islaamku ay tahay diinta labaad ee ethoobiya ugu weyn iyadoo lagu qiyaasay in 100% ilaa 50% dadka ethoobiyaanka ay yihiin dad haysta diinta islaamka oo muslimiina sababtaasina waata keentay in ethoobiya ay ku doodo inay ka mid noqoto ururkaasi iskaashiga islaamka oo 57 dowladood ay xubno ka yihiin sanadkii 2023 ethoobiya waxay si rasmiya xubin buuxa uga noqotay ururka brics oo ah urur ay ku midaysan yihiin dalalka dhaqaalahoodu uu soo korayo dadaalkan iminka ay ku doonayso inay kaga mid noqoto ururka iskaashiga islaamkana waxay sidoo kale barbar wadaa dadaal kale oo ay ku doonayso inay kaga mid noqoto ururka bulshooyinka bariga afrika ururka iskaashiga islaamka ee o i c waa ururka labaad ee dunida marka la joogo ugu weyn marka laga reebo ururka qaramada midoobay waxaa ku midaysan 57 dowladood shaqada uu qabanayaana waa inuu ka shaqeeyo midaynta dalalka islaamka horumarinta dhaqaalahooda iyo sidoo kale wax ka qabashada arrimaha saameeya dadka muslimiinta ee dalalkaasi xubnaha ka ah ku nool dalabkan iyo dadaalkan ay ethoobiya ku doonayso inay kaga mid noqoto ururka iskaashiga islaamka ee o i z waxa uu ku soo aadayaa xilli ururkani uu hore u shaaciyey inuu ka soo horjeedo heshiiskii isfaham ee dhinaca badda ee 1 January sanadka 2024 ay hore u wada galeen somalilan iyo ethoobiya iyadoo markaasina ururkani uu sheegay inuu si toosa ula safan yahay soomaaliya waxaana la filayaa in arrintani ay caqabad ku noqoto dadaalka ethoobiya ku doonayso inay kaga mid noqoto ururkaasi cabdifataax red sub t v hargeysa maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal sooshiyal miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlain gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121